gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer faysal cali waraabe oo ku sugan magaalada buurame ee xarunta gobolkani awdal ayaa waxa uu u jawaabay xildhibaan xasan shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada hargeysa faysal cali waraabe ayaa arrintaasi soo hadal qaaday kadib markii uu dadweynaha gobolkani awdal ku wacyigelinayay sida ay isku diiwaangelin lahaayeen isagoona tusaale uga dhigay in haddii ay isdiiwaangeliyaan bulshadu ay meesha ka saarayaan sida xildhibaan xasan shahar oo kale faysal oo sidoo kale hadallo kale oo kabtana goobtaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi marka waxaana isdiiwaangeliya ismuujiya insha allahu tacaala doorshan waxaan soo saarnaa dad wanaagsan waxaanu bedelinaa insha allah kii shalaytan halka soo fadhiistay lahaa sheekh aadan siiro ayaan u basirinay laba bolog dadkii masaakiinta hana meel degi laayihin dhulkii dhulka looga reebay dadka in dadka masaakiinta a la siiyee dhulka lahayn dowladdana waxeeda ayuu kuleeya waan u basriyey tona intuu u basriyey dadkii kalena ehelkaana hadduu intaa sheekh aadan siiro laba ku soo biireen yaa intii ehelkii kalena kuwaas inu bedelina insha allahu tacaala waxaan doonaya inaad dad wanaagsan keentaan markan sensi waa la istirin doonaa sensi baa la samayn doonaa tiro guud oo qaran baa la samayn doonaa xoolihiina la tirin doonaa geeliina la tirin doonaa insha allah waxaa lagu jaangooyaya horumarka development waxaa lagu jaangooyaya populationka iyo xoolaha dalka yaa lagu jaangeliya marka waddadii aynu ku gaadh lahayn maynu ku soconaaye hayna karaar jebinina waxaan yaleynu haysana wax wanaagsan maynu ku gaadhina insha allahu tacaala waa sii aragtay maanta durba alxamdulilah rabbi alcaalamiin anu dee buurmaan ka baxay dee buurmaan ka baxay waa ogeydeen sida buurma ahayd hal hoteel bay lahayd hal hoteel ayay lahayd maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaan ka soo wareegi jirnay meesha la yidhaaho gorya garka yogol anagu naf nagu jirin maalin ma jirnay magaalasa dila iyo soo gaar jirin weli laxoodii gardaalatay dila aanu lacag kala haysan ee dhulka dhacday waan xasuustaa maqaaxid waan arkaa